ku sugan magaalada Djibouti ayaa waxa telefishanka caalamiga Universal uga waramay dadaalka ay wadaan wadamada gobolkaasi ee ay ku doonayaan in ciidamo barbar istaaga dawladda ku meelgaarka ee dalka Soomaaliya ay ku geeyaan wadanka Soomaaliya. Warbixintan waxay noo haya wariyahayaga Djibouti Cali Cabdullaahi. Waraysigaasi uu siiyay wasiirka arrimaha dibadda dawladda ku meelgaarka Maxamed Cabdullaahi Omar telefishanka caalamiga Universal isagoo ku sugan magaalada Djibouti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa ugu horreyntii waxa wasiirku ka warbixiyay shirkii uu kaga soo qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia ee wadamada IGAD. Waa xaqiiq weeye, Addis Ababaan hadda ka imi, laba maalmood baan joogay shir IGAD kulahayd, meesha ayaan ugu tagay. Shirkaasi wuxuu daba taagnaa go'aamadii ka soo baxay golihii madaxda ee Afrika ee ka dhacay Liibiya. Golaha madaxda oo go'aansaday in dowladda la taageero saddex qodobna laga hirgeliyo, oo ah in nabadaynta iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed la gacan siiyo, in dib u dhiska ciidamada qaran iyo qarannimada Soomaaliyeed la taageero, iyo in golaha amniga laga loo bandhigo go'aamada ka soo baxay isutaga Afrika. Isutaga Afrika ee madaxdu isugu timina wuxuu ahaa gole loogu codeeyay mawduucyadii dowladda Soomaaliyeed geysay oo la isku wada raacay marka laga reebo dalka Eritrea. waxaa kaloo telefishinka Universal wax ka weydiiyey wasiirka afduubkii dhowaanta lagu geystay magaalada Muqdisho xarunta waddanka Soomaaliya, labada nin ee u dhashay waddanka Faransiiska, sidoo afduubkaasi u suura galay iyo inuu ku noqonayo carqalad hor istaagta taageerada iyo weliba tababarada loo bixiyo dowladda ku meelgaarka ciidamadeeda. U malayn maaye in ay arrintu sidaa aad u dhigayso tahay, sababtoo ah haddii aad eegto adduunweynaha ama wadamada kaleba, London haddaad eegto, New York, Washington, South Africa, wadamo badan ayay ka dhacaan waxaa iyo wax ka sii xajira. Marka horta haddaad isu barbar dhigto, way dhacday. Aad iyo aad baanay arrinta aan uga xunnahay dowlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba. dad u yimi in ay dalka iyo dadka wax u qabtaan, dad u yimi inay tababar u sameeyaan ciidanka qaranka iyo bilayska qaranka iyo dowladda iyo dalka. Waa dad adiga nasteexa kuugu yimida, maaha dad adiga kuugu yimi inay wax kaa duniyaan. Marka horta aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday. Dowladduse way ka hawlgashay markiiba, waxyaabaha falalkana way dhacaan, horena way dhici jireen. Adduunweynaha sidaan u sheegayna iyagiyo taa iyo tu ka daranba waa ka dhacdaa. Marka anoo ka cudurdaarane ama uga cudurdaarayn dowladda, haddana way dhacday. Waana waxyaabaha aynu maanta rabna inaan ka gudubno hay-adihii dowladdana loo dhisay in waxyaabahaasoo kale aanay dhicin. Marka taan uga socdaa waxay tahay, maadaama anigu aanan xogogaal u ahayn arrinta detailkeeda, oonan goobtiina joogin, shalayta markay arrintu dhacdeen aan aad u mashquulsanaa. Haddana waxa meeshii taalla in dowladdu ay xaqiijisay in ay iyadu ku hawlan tahay hay-adihii dowladda ku shuqul lahaa bilayska iyo CID-ga, ciidamaduna ay maanta ku hawlan yihiin si arrintaasi loo xalliyo.